kusimaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa maanta si wadajir ah u kormeeray iskuulka bartamaha halkaasi oo laga hirgeliyay mashruuc la xiriira biyo nadiif ah oo loogu talagalay inay cabaan ardayda si caafimaadkooda loo ilaaliyo. Mas'uuliyiintan ayaa warbixin ka dhageystay maamulka iskuulkaasi iyagoo ballan qaaday in ay garab istaagi doonaan intii karaankooda ah. Waxaa xilligaasi safaf ku jiray ardayda oo cabaya biyahaasi nadiifka ah oo caafimaad ahaan wanaagsan. Kusimaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka ayaa ka hadlay fulinta qorshahani iyo muhiimadiisa, wuxuuna sheegay in ay la xiriirto maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka oo dhawaan la xusay, isagoo intaasi ku daray in ay u garteen iskuulkani maadaama uu ka mid yahay iskuulada sida lacag la'aanta ah wax loogu baro ardayda. 22 Maarso maalinta biyaha adduunka la socota xafladaasi ayaan rabnay munaasabadaasi inaan ku beegno marka hoogaa farsamo ahaan waa naga dib dhacday laakiin waxay la xiriirtaa maalinta biyaha adduunka. runtii iskuulkan bartamaha ayaan u garanay shirkadan la yiraahdo Livestock oo runtii shaqadan ayadaa qabatay ayadaa ma aragtay hawshan ayadaa iskuulkan ugu deeqday annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda biyaha wada shaqayn ayaan leenahay. marka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda biyaha ayaan ka wada shaqayn doonaa. wasiirka ayaa inoo sheegi doona iskuulkan waxaan u soo dooranay waxay tahay iskuulkan ilaa 700 oo arday dhigata oo ku iskuulka dawladda waay kuwa lacag la'aanta lagu dhigto ay private ma aha iskuulaadka lacagta ardayda laga qaado ma iskuulaadkii dawladda 24 iskuul oo dawladda diiwaan gelisay waay oo ku soconaysa. marka sidaas ayaan sababtaas ayaan u keenay biyaha waa biyo nadiif ah oo ma aragtay aan jeermis lahayn oo aan wax kasta lahayn wax kasta laga nadiifiyay way maadaama caafimaadku muhiim uu yahay ardaydeenana ay noqdaan kuwa caafimaad biyo nadiif ah ay helaan. wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa ka hadlay kaalinta wasaaradda kaga aadan garab istaaga ardaydaasi. nidaam loogu talagalay biyaha in looga dilo jeermiska iyo wax kasta oo caqabad ku ah biyahaas nadiifkooda iyo ardayda inay helaan biyo wanaagsan oo nadiif ah taas oo marka u dambeysana qayb fiican ka qaadanaysa horumarkooda ee waxbarasho. maxaa yeelay ardayga hadduusan caafimaad helin hadduusan helin nafaqo hadduusan helin waxyaabo badan oo mataqaanaa maskaxdiisa dhisaya waxaa ku adkaanaysa waxbarashadii inuu si mataqaanaa hufnaan ku jirto ama si nadiif ay ku jirto uga faa'iideysto. waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo wasiir Cismaan oo runtii waqti badan geliyay barnaamijkan uu ugu talagalay inuu ku bilaabo iskuulada dawladda asagoo heli kara meelo ka duwan oo in barnaamijkan lagu tijaabiyo. runtii barnaamijkan anaga waa uga mahadcelinaynaa ka wasaarad ahaan waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo in iskuulada kale dawladda ay la soo wareegtay 24 ka mid ah inay sidaa si lamid uga faa'iideystaan. Cabdullaahi Maxamed raadiyaha TV-ga Jubbaland magaalada Muqdisho.